وفتي وقامني وزير وزارة داروها دبدا جمهورية الصومال دكتور سعد علي شري او مالنتي شانيس الرسمية قانيك ودوغي هشيسكي سبح قيسود كاها يبحي بلكا جمهورية الصومال شركة دي بيوال يو بلكا يتوبيا يسودو كان هشيسكي لبضبنا ها يبحي صومالا من شركة دي بيوال ايا سيرسميا وصولا تي بلكا صومالا وحانو ورباينتي كان دوار اسوا وكوها هلايا يقيدة ديارتها ايا الانترنشنال ايربوت وغور من هشيس كاسو كاكب صوما مقالة دبي بلكا يستوك اي مارات كهربتا سيدي ودعي وحانو ساكا كنمي مقالة دبي بانو ساكا كنمي انكو اه وفتي ككوبان وزير كقرشينتا يعني وزير كريمة دبدا وزير كماليادا ماريه دكده een shalay to ay bisha march ay ku waheyd waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiim ah oo taariikhi ah oo midna saddex geesood ahaa midna laba geesood ahaa heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku galay Somaliland dawladda Somaliland oo aanu matalaynay iyo dawladda Ethiopia iyo shirkadda DB World ee ku taala Imaaraadka kasoo jeeda Imaaraadka wada hadalka heshiiska muddo dheer ayuu runtii u soo socday wuxuu noo suurta gelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaarin lahaa dekada waa la socotaano dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu korayaa dhaqaalaha iyo dadku runtii aad iyo aad bay u korayaan waxaan u baahanyahay dekada aad badan buu u baahan yahay mid iyo labaaba ka badan runtii baahidiisu marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhoofay waxa soo degayay ayay dabool doontaa dekadu marka la ballaariyo 300 iska kaashada een heshiiska kale waxa laba geesood waa heshiis ay kala saxiixdeen dawladda Soomaaliland iyo shirkadda DB World oo ku saabsanaa curunta iyo sameynta suuqa xorta ama free zone-ka waxa loo yaqaano free zone-kaasi aad iyo aad muhiim u yahay een waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro goob shaqo abuur ayay noqonaysaa insha Allah bin Ilaahi Kariim een kaana waxa rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan mashaariicdu waxa loo bilaabay sanadkan baa la bilaabay insha Allah bin Ilaahi Kariim wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Saad Cali Shire waxa kale oo warbaahinta u fitiiyay doorka muhiimka ah ee dawladda Itoobiya ku yeelan doonto maalgelinta lagu sameynayo jidka dheer ee Berbera Corridor iyo sidoo kale dekada caalamiga ah ee Berbera Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in heshiisadaas ay guud ahaan guul u ahaayeen Soomaaliland markaasi ay yihiin heshiisyo caalami ah kuwaas oo dalal ugu jirto dalka Itoobiya Soomaaliland iyo shirkadda DB World intaba Itoobiya saami ku yeelatay waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar Itoobiya dowladdu waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekada dekadeena ka Soomaaliland imka sida tahay insha Allah wanaagu filan tahay laakiin cidaynu doonayno inay isticmaasho runtii way Itoobiya dekada badan u baahanay marka ato waa isticmaalka dekada iyo de khidmad aynu sameynayno imka ganacsiga naga Itoobiya naga dhaxay dhinac uu kareeran yahay inagu xumeynu ka soo iibsanay waxba kama iibino marka waxaan ku bedelayna waxa khidmad inaynu sameyno dabcan diwaanay maal gashanay